Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweyne ku-xigeenka Jawaad Jaalle Samatar oo si gaar ah ula dhaha ciidamada qaybo kale oo hor leh ayaa haatan soo bilowday oo ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah waa commandosta waa soo bajeetayaasha socod u gaar ah ayaa iyagu leeyihiin madaxduna si gaar ah ayaa ay u eegaysaa soo bajeetayaasha halkan ay aragtaan ee soo maraya oo iyagu sita uniform u gaar ah oo ciidamada Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaadanaya damaashaadkan iyagoo halka cirka dadka dushooda ku sameynaya dhoolatus waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed diyaaradahana way aragnaa iyagoo laba u wada kala sameynaya dhoolatus ciidanka cirka Soomaaliyeed waxa uu yahay hawada laliya waa ciidamada iyaguna soo majeestayaasha oo iyagoo maraya diyaaradaha soo damaashaad leh oo badan ayaa u dul maraya dadka iyagoo dadkuna si aad ah u doonayaan ciidamada soo bajeestayaasha commandosta ayaa iyaguna fagaraha maraya xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu yahay midii isagu u diiday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya cadow kasta oo soo daandada isla mar ahaantaana tusaha darti lama ilaawaa cadow kasta oo si soo baxaysta in uu taaka kamid ah dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya uu ku soo xadgudbo waxayna ay yihiin soo bajeestayaashan kuwa ay ku lidna waxa ay gashan yihiin tuutihii u yaqaanay ciidamada soo majeestayaasha ee xoogga dalka Soomaaliyeed manka warka diraanaha iyo kuwa wax sawiraba si aad ah ay ugu mashquulsan yihiin ciidamada wali waxa socdaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybtooda soo majeestayaasha dadkuna shacabka ayaa ay u garaacayaan socod gaar ah ayay leeyihiin markaliya ayay isla wada helayaan taanka socodkooda iyo dawladooda iyo hadalkooda nool waxa uu yahay argagax ku rida iyo niyad jabhad iyo jeercad waa Soomaaliyeed kaasi waxa uu yahay mid ku rida argagax iyo naxdin iyo qalbi jabha cadawga Soomaaliyeed hadii jeer isku dayaha in uu soo qadaysto umada Soomaaliyeed Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ayaa uu la socdaa madaxweyne Axmed Suleymaan Cabdi guddiga ay halkan ay kala socdaan halka wacdaraha ay ka muuqdaan ayaa ugu riyaaqayaan jaaliyadii ay ciidamada halkan marayaan waxay ku dhawaaqayaan ayay jibinaya cad waxay ka kooran yihiin aad u fara badan kaleed waa u socdaa marka uu soo maraysa halkan waa horimo kala gadisan oo ka kooban qaybo fara badan oo ka tirsan yahay ciidanka soo bajeestayaasha ama commandosta ee dalka Soomaaliyeed soo bajeestayaasha commandosta ciidanka dalka Soomaaliyeed waxa ay ugu waqtiga iyo ku cadana baaba iyo hub ka dheera qalabkoodii dagaalku waa ciidan u dhan yahay soo majeestayaashani waxa ay naftooda ay u huraan iyo jeer daafacaada dalka hooyo waxayna ay kuwa ummadda Soomaaliyeed ay ku lido kuwa cadawga ummadda Soomaaliyeed goobta kala jabkay halaaga ku badan qalabkooda dagaalkooda iyo koox banaanin kaliya wata warinka waxaana ay ku dhawaaqayaan erayo din iyo qalb jab ku rida cadawga
siday jaanta isula helayaan iyo ciribtu wax la yaab leh waa ciidamo carabsan leh tababar ummadda Soomaaliyeed ay isku halayto adigu markuu arko kuwaasi oo kale waa kuwa jaanta dib ciidamada soo majirtayaasha ee naftooriyaasha kamaal dowsa ee xoogga dalka Soomaaliya kuwani iyaga isu musiga iyagu musigu ma ahna jaantooda iyo uhlooda ayaa musiga kuwana waxa ay qaar ka tirsan ciidamada soo bajeestayaasha oo gabdhaha rag oo kale kuma koobnaa gabdhuhuna waxa ay ka yihiin safafka hore ee dafca dal hooyo soo bajeestayaasha ku jira ee dalkeena had ka yureeya cadawga doonaha in ku soo dilo waa gabdhihii Soomaaliyeed ee soo bajeestayaasha ah ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed madaxweynaha iyo madaxda kale ee madaxweyne ku-xigeenada si weyn ayaa ay ugu riyaaqeen si weyn ayaa uu jalsiyaadii iyo madaxda ku-xigeenada iyo madaxda kale ee guddiga siyaasadda golaha dhexe golaha ay ugu riyaaqayaan soo majeystayaasha halkan hormaraya gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ka tirsan ciidamada soo majeystayaasha sawirka madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya Jale Maxamed Siyaad Barre iyo guddiga siyaasadda sawirkooda oo ka mid ahaa waxyaalaha runta ah ee fanaaniinta Soomaaliyeed xagga farshaxanka feerka dheer ay ku soo bandhigeen maanta 2022 halka kan marayay ayaa iyagu music bilaabay kadib markii ay dhamaadeen kooxihii samajeystayaasha naftada warayaasha wararka fidiya gaar ahaan kuwa wax sawira si aad ah ayay ugu maqsuusanayeen sidii samajeystayaasha iyo xoogga ka marayaba ay sawir uga qaadan lahaayeen waa ay aragtaan oo iyaguna wata mootooyin